kulan barardiiq ah looguna duceynayay Allaha u naxariistay Mahad Ciise oo ahaa walaalka keliya ee la dhashay wariye Maxamed Ciise Koona, kaasi oo dhowaan kooxa arxanlaawayaal ah ay ku dileen dalka Koonfur Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirro ka tirsan xukuumadda, mas'uuliyiin, culimaa u diin, bahda saxaafadda, saaxiibo iyo ehelo ayaa ka soo qayb galay kulankan ducada. Dadkii ka soo qayb galay ayaa u akhriyay marxuumka 114 Qur'aanka Kariimka, iyaga oo Alle uga bariyay in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo. Mid ka mid ah saaxiibadii ay ku wada noolaayeen dalka Koonfur Afrika oo ka hadlay kulanka barardiiqda ayaa muujiyay dareenka gaarka ah ee murugada xambaarsan oo ay u leedahay dilkii arxandarada ahaa ee loo geystay saaxiibkiis. Inna Allah wa inna ilaihi raji'un. Waxaan ka tahsiirayaa geerida ku tahay walaalkay Mahad oo na shaqo wadaag ahayn. In badan aan wada shaqaynaynay, walaalkaasna ay ahay. Sidoo kale waxaan ka tahsiinayaa walaalkay Maxamed Ciise Koona oo ahay walaalka kaliya oo ifka u jooga. Waxaan leeyahay walaal Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale ehelkii qaraabada oo aniguba aan ka mid ahay aan uga tahsiinayaa sidoo kale. Walaalkay Mahad wuxuu ahaa nin wanaagsan, dabeecad fiican, garab wanaagsan laga helo, aad macnaa qabiya ugu i doonin. Wuxuuna ahaa walaal kaliya oo muddo dheer ku tashado. Si qaas ayaan u dareemayaa murugadaas. Waxaan si qaas uga codsanayaa ducada inaysa intaan oo kale ku ekaano in badan ay ugu duceydaan walaalkay. Madaxda warbaahinada Universal iyo Shabelle, Cabdullaahi Xirsi iyo Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Sky ayaa dhankooda uga tacsiyadeeyay wariye Maxamed Ciise Koona geerida walaalkiis. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa biliis oo wasiir aad nagala joogtid, adiga wasiir cadaala, inaad u dirtaan wafdi dadkaas inay dad leeyihiin la tuso. Safiirka hadduu shaqo qabaynan la soo bedelo. Dad xoolo ma aha bini aadamka, waxa loo dilaa siyaasad waay. Dadkan waxa loo leeyijir waa siyaasad. Ganacsiga ku fiican yihiin waa firfircoon yihiin, indhaha laga rida intuu la dhaco ha cararaanay ahay. Tan maanta waa mid kacdoon oo siyaasado dadku dhan wada ogiin. Laakiin sanadihii la soo dhaafo dhan waxa dadka Soomaalida masaakiinta loo leynayay waxay ahayd siyaasad ah habaqaano ha cararaan. Koona waxay geeridiisa noogu duwan tahay geerida kale oo ummadda Soomaaliyeed ku timaada, in asigii ehelkiisi uu asigii kale ka haray. Hooyadiisa aabihiis waxay ku baxeen gacanka ka xaq daran, sidoo kale walaalkiisna saas uu ku baxay, marka asigaa ka soo haray. Waana sababta aan u leeyahay Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Geeridu waa xaq. Haddii adduunyada layska joogayo, low kaanati dunyaa nin shaaciirna way la joogaa, taduumu liahliha lakaana rasuulallaahi xayan wa baaqiyan. Haddii adduunka layska joogayo, rasuulkaa joogi lahaa. Qof walba wuu dhimanayaa, maalinta soo baxayaa, si walba wax la sheego. Mahad ma dhaafeen maalintaas, si walba loo dadaalo. Laakiin in kana dambeeyo kana horey u duceeya wax weyn ah. Runtii waxaan leeyahay qalbiga Koona Allah u adkeeyo. Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo Abwaan Badal ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay kulanka. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo gaashaandhigga Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala iyo Cabdilfataax Qaasim oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka ayaa dhankooda ka tacsiyadeeyay. Ay dhiibtay walaalkay Cabdalla, balan waxaan kaga qaadayaa shirka ugu horeeya golaha wasiirada inaan ka sheego gaarsiiyo. Waxaase la rabaa sababaha keena dilalka Soomaalida ka dhaca not only in South Africa, even in USA, in Europe, so many places in this world ayay ka dhacaan. Sabab ka mid ah sababahaasi waxaa ka mid ah Soomaali dhexdooda iyagoo ganacsiga isku haysta ayaa haddana is adeegsanaya midba midka kale, waxa weeyaan inuu dilo. Mahad wuxuu u nolol doontay meel waddankiisa aada uga fog, marka u suurtageli weysay in waddankiisa uu ku helo nolol u qalanta inuu ku noolaado. Marka waxa ugu weyn waxay tahay dhammaanteen inaan mas-uuliyad iska saarno in meesha Ilaahay adduunyada nooga beeray oo ah waddankeenna aan si wanaagsan uga shaqayno, u ducayno qalbi adag iyo aragti xooggan aan la nimaadno, si aan uga adkaano muxuu ahaa caqabadaha nolosha ee hor yaalla. Macallinkii soo baray Qur'aanka, marxuum Mahad Ciise iyo wariye Maxamed Ciise Koona
ayaa kulanka barardiiqda ku soo xiray duco oo Ilaahay uga bariyay marxuumka inuu jannadiisa geeyo. Allah u qaboojiyo ahlkii oo ka baxay sawir iman Allah tusiyo. Insha Allah Ilaahay idinkiis bin Allah al-Kariim. Assalaamu calaykum warahmatullaahi. Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.